السلام عليكم ورحمة الله وبركاته صاحب يا الأمان تيم بسود هذا وحاهرين نوزي صعود عشرة دين أساسيات كأها برشدة سوق فوركس وساحب كين جيلان أحمد حرسي وحا إذن الله الله سود هذا دمانتين وحا عن رمنامانتي إن عن حلقان كدوبنو عشر مهمة وكسابسان كاندلستيغا يوحا أويهي كاندلستيغا فنسوق مركات كسو بيريسي وإن أد taqaano ama barata waxa uu yahay candlestick oo ah waxa suuqa price-kiisa wada ku tusinaya in suuqa sell uu yahay ama buy uu yahay calaamadaha uu sameeyo iyo kalarada uu candlestick u leeyahay in aan halkan ku soo gudbino ayaan casharka muhiimadiisa ku saarayna aan wada galno waa maxay candlestick candlestick waa tusiye ku tusinaya سوق مبايبا نسوى سل وقت حاضر كان وحجر اللبا كندل ميت وبلوك أو باي أيو تلماما ميت نوى قدود أو سل أيو تلماما هوسنا وحان إذن كوشا رحي دونا أي يجي أو أن سور قعمت كسميي خيب تخبوسي أما ودامات كعشركة أيادكو أركي دونتا مركا لبا كالر أيو لي هاي كندلكو ميت وبلوك أو باي إنو يهي سوق أيو تلماما midna waa gaduud oo sell in uu yahay ayuu suuqa tilmaamaa kan dalku waa eray af Japanees ah oo Soomaali ahaan ku noqonaya shamac ku noqonaya marka suuqa waxa looga hadlaa luqado erayada waxay leeyihiin luqado la isku la wada yaqaano ayaa suuqa loo wadaa marka candlestick marka maqashid waa in aad u fahantid in Soomaaliyan uu yahay shamac laakiin uu yahay ereygan erey af Japanees ah traders kuna ay ku wada hadlaan oo ay u yaqaanaan candlestick okay si aan u fahanno candlestick marka hore waa in aan fahanno waxa uu yahay time frame time frame waa muhiim oo way isku xiran yihiin candlestick iyo time frame ku way isku xiran yihiin oo sababtoo ah xilli walba oo aad joogta oo aad suuqa ku analyze gareynaysid daily, weekly, 4 hour, 1 hour, ama 15 minute waxay ku tusinaysaa kan dal walba in uu socday time frame ka markaas aad suuqa ku analyze gareynaysid oo aad joogtid marka waa muhiim in aad fahantid time frame in aad fahantid inta aadan fahmin candlestick ka hor waa inaad ogtahay waxa uu yahay time frame time frame inaad fahantana waxaad u baahan tahay inaad ogtahay waxa waa inaad ogtahay suuqu in uu furan yahay shanta maalin ee shaqada isniinta ilaa jimcada sabtida iyo xadana uu suuqu xiran yahay waa inaad ogtahay oo suuq hadii aadan ba ogeyn waqtiga uu furan yahay iyo waqtiga uu xiran yahay waxa kugu adag in aad fahantid time frame inaad casharka waa casharkii basic aha ee candlestick marka waa inaad ogtahay 4x 10 10kii hore oo aan ka sameeynay waa maxay 4x ayaan ku sharaxnay asagana gudaha YouTube kan channel kan ayaad ka helaysaa bar soona dhageyso oo soo fahan marka time frame in aad fahantid waxa muhiim ah ayadana inaad fahantid shanta maalin ee shaqada in uu suuq furan yahay oo sabtida iyo axadana suuqu uu xiran yahay okay time frame ka ugu muhiimsan ee aan isticmaalo amaba ugu muhiimsan ee la isticmaalo waa weekliga dailyga 4 hour iyo 15 minute ka marka aad rabtid in aad suuqa analyze gareysid waxaa muhiim ah in aad waqti dheer ka soo bilowdid si aad u heshid jihada saxda ah ee suuq uu ku socdo waa inaad 1 week tagto oo halkan meeshaan ayaad soo furaysaa kadibna waxaad dooranaysaa 1 week ayaad dooranaysaa 1 day ayaad dooranaysaa 4 hour ayaad dooranaysaa 1 hour waa meesha intriga aan ka qaadano 15 minute-na waxaan ku filtar gareynaa suuqa oo batankaas inaan si wanaagsan u aragno waxaan naga saacido 15 minute marka 1 hour ka ilaa 15 minute ka ayaan go'aan keenna ugu dambeeyo ka gaarna laakiin 1 week ilaa iyo daily 4 hour waxay naga caawiyaan inaan aragno muuqa kore ee suuqa iyo jihada uu suuqu u socdo inaan aragno ayay naga caawiyaan waa kuwan labada kandal ee aad arki doonto marka aad suuqa ku guday jirto
labadan kandhal ayaad arki doontaa. Labadan kandhal waxay kala yihiin kandhalkan oo buy ah, waa kandhalkan buluuga waa buy, kandhalkan buluuga waa buy, kandhalkan gaduudanna isaguna waa sell, sell waaye. Marka sidaan ayuu kandhalku u egyahay. Halkan oo meesha ugu hooseysa waa open oo meeshii suuqa laga furay ah, oo halkii suuqa uu ka bilowday price-kiisa markii uu kor u baxayay waxa weeye open ayaa layidhahdaa meeshaas. Meeshaan buuran waxaa layidhahdaa ayadana waa boodhigii, halkanna waa meeshii suuqa uu ku xirmay oo close waaye, halka uu suuqa ku xirmay iyo halka uu suuqu, halka uu kandhalku ka furmay iyo halka kandhalku uu ku xirmay. Meesha dhexana waxaa loo yaqaanaa boodhiga ayaa loo yaqaanaa. Cirifkaas sare ee wiiga ah suuqii iyadu intaas laguma jirin, oo waxaa loo yaqaanaa wiig ayaa loo yaqaanaa. Kanna waa bilcagsigiisa oo waa sidii oo kaleeta, laakiin kalarka ayay ku kala duwan yihiin. Midkan waxaa loo yaqaanaa sell candle ayaa loo yaqaanaa, oo kandhalkan waa sell candle ah, midabkiisu waa gaduud. Halkan hoose meesha uu ka furmay asaga waxaa loo yaqaanaa open ayaa loo yaqaanaa, oo halkan open ayaa loo yaqaanaa waa sida tan oo kale. Halkan asagana boodhiga ahna waxaa loo yaqaanaa boodhi ayaa loo yaqaanaa meeshan buuran, halkanna waa meeshii uu ku xirmay close ayaa loo yaqaanaa. Kandhalkanna waxaa la yiraahdaa sell ayaa la yiraahdaa, oo waa kandhal gaduudan. Haddana waxaan rabaa in aan idin tuso sida kandhalada ugu wanaagsan ee kaa saacidayo in aad suuqa confirmation ka heshid, sell amaba buy ku confirmation gareynayo, oo cashir asagana ah intermediate. Waa cashir kale ayaan ka samayn doonaa isagona waxaad ka helaysaa isla halkan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiib, waxaan idinka codsanaynaa inaad channelkan u subscribe garaysaan. Aad iyo aad ayaad mahadsantihiin.